مدن يالي مليون با distinguished guests ادي اد من فرح سنه ما تلقني ما تو واي بدنا اوت وهرنا تقنا عند اروسيدا halkana laba jeer aan imti la sameeyo marka waxaad moodaa imka inaynu ka dhigayno moota xafrada caadiya oo dadku isku yimaadaan oo wada hadlaan ay wax kala qaataan waxa uu background siinayaa waxa halkan intaa Cabdulle gudaha uu ka yimid muxuu aha halkan markan imi waxaad nigli 50 years ago I'm still standing waladii ila socota halkan bay fadhiyaan waxa yaaban marka waxaan u yimid inaan joogo shan markan imi waxaan ahayd maogta inaan A level ka sameeyo 2 years then a degree in law waxaan lahad inaan marno marka Mareykan joogo Maxamed Cabdi Caro markaas suu yimid maxaad qaadanaysaa maasaan law baan qaadanayaa marka suu you must be mad there is no law in Africa marka waxaan ka qaadan asu wallahi waa runti marka 180 degrees baan qaatay maxaan qaatay chemistry xogaa iyo dana master's ki PhD waxaan qaatay waan shaqeeyay marka markii de heer la gaaro horta marka hore waxa weeyaan haduu qofku carru ku dhalo halkan iyo just kidding if you say I'm going back home si ma nabada man garanayo passport dib u celiyay oo markii dambaan u saaxay marka waxa weeyaan horta you have to make waa inuu ogaato halkan inuu gurigaaga yahay waxa jirtay 1972 71 key halkan waxa haystay cadaan national front ka very extremist ah garabka bidix midigta annagu timan weyn Afrika Afro Herbal la hanjiray medicine looga baqo ayaa waxaan ka imid jiray East London Queen Mary College markaa maxaa carabana ku jirnay si halkan ugu mudaharaadno anti kuwa national front ka ah hindi mu joogay halkan nin Pakistani ma counselor iyo nikelo hindiya joogay khalas maanta wada aragtaan ayaga qabsaday waxay ku qabsadeen waa dad isku xiran ayagu is wada nacab oo urur kala leh ayay haddana umbrella guud guud leeyihiin moogtahay marka shantii sanadood waxay u noqotay inay sii badato xurub dhalaysa oo sii dhalayaan xaqiina waxa ma jiraan balan iyo moogtahay oo haddana de ahayn moogtahay 4.5 ka there's no hope amba saami qayb si gaar ah marka la soo baxay haddana ku jirin there's no chance halkan loo xasuumo jiraan moogtahay I'm the first African or black councillor and mayor in Ealing sidan taa ku yeeshay waa in dadkii la shaqayn kartaa sida runta ah waa in dadkii aad tustaan moogtahay inaad wax qabsan kartid waxna qaban kartid moogtahay ma aha tiraa moogtahay anoo caynkaasi ah arrin yar oo degan markii calaamada masaari moogtahay in saddexda party ayaa saddexdaba moogtahay isku raaceen marka there is nothing wax ka wanaagsan ma jiraan adigoo dadka iska dhaadhiciya daacadna noqdo taasi weeyaan moogtahay inoo aan ku soo yaro noqdo moogtahay shantii sanado ay noqdo content moogtahay waxa weeyaan halkan hadaba maxaan sameeyaa markan de aan retire garoobay professor in aanu Soomaalidu ku jirin siyaasadda Cabdi Xaafis University la fadhiyo 2000 tan ka markii la doortay baan ilmo ogtay il unless aad gashaan siyaasadda Soomaaliya waxba ka qabsameysan guriga halkan waxaan runtay hindi aan garanayn aan bas in si aan garanayn xitaa afkii uu ku hadlay ayaa maanta laga dhigay ma ogtay amba mayor amba laga dhigay ma ogtay inuu portfolio holder inuu healthka education kala siinayo ma ogtay marka maxay noqotay inagu horta inuu iska deyno waanu tagaynaadaasi oo wana si believe in aad halkan tahay waxna la qaybsan kartid waxba ka qabsan karta laakiin inta inuu ma ogtay reer guuraaga nahay waxba ka qabsan mayna sahranta sahan keer aad baan ugu farxay sahranta aad wadum ha santin aad nacsiinteen aan yaraaqiya hawl badan baad qabateen aynu dhibaatada idin soo martay dhibaatadii qaar ay sheen idin saareen waan la socday ma ogtay marka at least what is there no in attempt ku jirtay waxaana ma ogtay daran tambuga ku jirin oo dibadda ka joogtid waad cabanaysaa ma ogtay laakiin tii markad gudaheeda ku jirtid you exactly know what to say markii waxay arkayaan in halkan lagu joogo moogtay horta markaa gaabsanay sida runta marka imi ka waxaanay 13 councilor Soomaalida London markan bilownay waxaanay 3-4 meelahaasi marka I hope in moogtahay in aanu badanno not only councilors laakiin tii la higsado in xitaa noqdo MBO waanu sabay karnaa we can do it ina marka ma aha inaan moogtay waxa weeyaan in moogtay councilor baan doonayaa waxaan doonayaa MB ma aha ila house lords ka ila MB-da waxa weeyaan in aan noqono moogtay in waxaan ku jiraa council ka imka moogtay we have to reflect the society we care for wa in naga muuqdaan wa marka qolan siyaasiyaqayb waxaan siyaasiyaqayb fi maray moogtay siyaasiyaqayb siga in Soomaali ku jirto meesha in Hindi ku jirto in Jubbaland ku jirto waan meeshii la arkay moogtay ina dadku jiraan ee hadalada isoo adoo isoo bandhigin cidar ku yimaa mise ka hadlay taamuu meel baan ku haynaa
marka waa in xisbiyada la gala even haddii dowladan tooriga gala libanka gala nadna seri labor inuu noqono walow laborka aanu badan lahayn council ruska inta badan sida runta laakiin tii wixii dantaadu ku jirtaa in la qabsaa taasina waxa ku tusaysa in la isku duubay the only problem Soomaalidu waxa ay ogtay still they see you as taqabil adigoo misaasid la galay oo soo wada tukanaya ayaa waxa la gooray ogtay imaamka iyo horta inuu tukanay which really ridiculous you know waxa imaamkaaga ilaahay baa tukanaysaa ma imaamka tukanaysaa marka bahashaasina de hadii debo loo helo ayadii caasha qaba waa heerba la gaaray ma ogtay marka hadalkaan waxba ku dheereyn kulabada cuntada inay soo socotaa tamkina way dhaaftaan maleenaya aad baan u mahadsanahay aad baan u mahadsan tii ma jeedaa af Soomaaliga oo yar iyo leeyahay tarayna kala hadal ma ogtay in 50 years joogay ayra how come Soomaaliga ma leeyahay sanad adoo isiliye leeyahay Soomaaliga loo mahadsan ma ogtay waana dhab marka aad baad u mahadsan tii in sahan family waxaan idin rajaynayaa ma ogtay progress weyn ilaahay idinkii ma ogtay heerar kan ka badan inaad gaadhaan oo la tartantaan nimanka ma ogtay hindida iyo dad kale inta iyo nabad